qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowaar qayb uu ka ahaa Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada Hirshabeelle oo kulan maanta yeeshay waxay bogaadiyeen hoggaaminta wanaagsan madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Gudlaawe Xuseen iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka golaha shacabka uu dadaalo ugu jiro si nabadgelyo ay ugu dhacaan degmooyinka loo asteeyey. Sidoo kalena kulankooda waxay raaligelin ku siiyeen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Gudlaawe Xuseen oo dhawaan hadalo gafa loo marsiiyey baraha bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada iyo odayaasha ka soo qaybgalay madasha. Dadka maalin kasta iska soo istaagayo meediyaha oo aan xishoo haynin in maalin kasta caadiyeystay in ay ka sheegaan mas-uuliyadda Hirshabeelle oo maanta dad la matalo amba dad wax loo yahay in garo karo ayba ahayninba. Waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle gobol iyo degmo iyo tuulo intii joogto horta canaasiirta shali xamar banaadir ka hadashay inay raali ka aadaan waxay afkooda ka sheegeen, gaar ahaan Cali Gudlaawe Xuseen. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb ayaa raaligelin ka bixiyey hadalladii gafka ahaa oo loo geystay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Gudlaawe Xuseen. Madaxweynihii raaligelin aan ku sameynay aniga maanta maadi kari warka ani waxaan u talagalay ilaa duur laga dimo, laakiin tolaaba mihi xildhibaanidii aan fadhiyo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada beeshaas oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa baaq u diray shakhsiyaadka baraha bulshada ku baahiyey hadallada been abuurka ah. Dadka isku aruursaday magaalada Muqdisho ee raba in ay shacbiweynaha shiidla ay beenta u sheegaan, waxaan marka hore la hadlaa dadka aan siyaasadda ku jirin ee shiidla ah. Shiidla waxaan idin leeyahay, markaan ka bilaabo Cali Ciise Cumar, ninka la dhahayo wuxuu ahaa nin musharax ah. Kadib waxaan halkan maanta iskugu imaanay niman yar oo canaasiir ah oo maalmahan ka daba qaatay wadajirka ama qoraxda ay ku leedahay beelaha lixdooda oo shiidlo maamul goboleedka Hirshabeelle, oo maanta gartay maxay ilaa nimanku isku sheegaa inay nabadoon yihiin iyo siyaasiyiintooda. Anaga buuq ma rabno, fooda ma rabno. Dadkan oo dhibaatadaas hadda ku jira in haddana korkooda lagu kala dagaalamo oo state kale wax ka maqan ina Johoran karaadinaa la yiraahdo oo niman maxaa raada casiir baraanku ku cabow ayna khaldaan, waxaan ka aqbaleena ma aha, waxaan ka yeelayna ma aha. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb waa ninkii uu dhabar adeegay dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ugaasida kale gacanta u filgeen waa ninkii dusha u dhigtiyo 33. Ugu dambeyn, kulanka markuu soo idlaaday waxaa laga soo saaray war saxaafadeed beeninaya hadallada gafka loo geystay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Gudlaawe Xuseen, waxaana war saxaafadeed ka akhriyay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji. Weyne madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudlaawe, waxaan raaligelin buuxda ugu gudbinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo ay gaf iyo aflagaado u geysteen canaasiir ku hadlayo magaca dhaqanka saldanada bahweynta lixda shiidlo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, raali ka ahow, waxaana ka raali gelinaynaa gafkii aflagaadadii ay ku geysteen canaasiirta magaca bahweynta shiidlo. Yusna Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.